هوري هالكو سو دوا دعان سيدا ميديا سبح وناك سنفت لها ديانو ورسبتا سبسكراب سارو كم بيالك فرو داو وراركي اوغو دنبيي سياسي عان كأهم مدحويني هوري اي صوما ليا حسا شيخ محمود اللوكو المي جيمس سوام وقانين كأقابل سن قرام مدمي وسنا مركاسنا حسا شيخ محمود وصوب بندق سياسة ديسا كان أحد لا يوكل كان دور الشغ إن يخبطان في الصومالية فرماجي خير وان إن دور الشغ بتان أيو كل هذا الإسلام كاسينه وحال اللي هي حسن شيخ محمود وأمريكا لبعض أصيد دق دق أول كل ما يوم جيمس إسوام الإسلام كاسينه عرس حوجن أي كخوان في الصومالية إن دور الشغ إسديب مريان مدحويني هور الصومالية أهنا قدومي حس بيجا ميدوقة نبضة يهور مرك UDP حسن شيخ محمود أنا حس بلو أود بدن إدل ككجرة يرجع جار كأي حب هيها جودة خرم إذا ميديا ويقابل سن أريمه الصومالي جيمس سوام هيا الله كل لو ذا كل ماي سلمر كاسنا أريمه الدور شوي كفلقي كل كان أيا الله بدر دين عوحة أي أبو ذا حد لين حالة دسي حسد إدل كأي أريمه الدور شوي كلا وكن كو إلا واتن كأي خضب كلو حساسية سلمر كاسنا حسن شيخ محمود عبسي حب كقابو إن في الصومالي أي وحس دوا مرسيس سلمر كاسنا وكيل كخرم إذا بيكلا حد لي إن أي إمنك سيد دردر جليان أرمح الدور شوين كما دام فرماجي خيرا واختيرو لمنتهي وكيل كقرام ذا ميدو بي أرمح صوماليا أنباس الترجيمي سيسواما يا شيغي إن مهمة أي تهي سيدي سامي ليدا سياسة دالك أي خيبوغو نقول هايين هولها الدور شوين كدالك صوماليا أي دعيسا كو إلواتن كدالك سلامر كاسينا أي الله فبئين في الله صوماليا أي ودا ديق سيسو سياسة دالك كجرو سلامر كاسينا أي ميل أكسود الجيستان سيكستوها أها في حالة داسي سياسة إكوة حبلين لبداني أيان لأوغين وحاكسو بحيدونا في الله صوماليا هنا عكال صومالي لان أور كسو سارتي كولان كي فرماج إيا موسى بيحيا دي سوا حكومة دا صومالي لان مامول كصومالي لان أياك هذا الشي كولان كي شري حكيس كريز الوزارة إيطوبيا كل دحمري مدحوين موسى بيحيا إيا مدحوينا صوماليا محمي عبد الله فرماجو صومالي لان أيا شيك تاي إن كولان كاسي أوسان أهين متخسية ودا حد لذا لبدا دينا ee Soomaaliland ee sanadihii u dambeeyay ee muuqday kuwa lagu fashilmay in dib loo furo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo arintaas ka hadlay ayaa ka dhawaajiyay in kulankaasi uu ahaa mid ismacsalaameyn oo kaliya maadaama uu dhamaaday shirki madaxda midowga Afrika Amiri wasiirka ayaa faahfaahin badan ka bixin waxyaabihii laga wada hadlay kulankaasi wuxuuna yiri markii uu dhamaaday shirka madaxda midowga Afrika madaxda ka qayb galayay oo dhan ayaa ismacsalaameeyay maadaama madaxweyne farmaajana halkaasii ayuu yimid sida ayayna ku kulmeen labada madaxweyne warkuna intaasi ayuu ku dhanyahay ayuu yiri wasiirka madaxweynaha Soomaaliland ayaa galabnimadii axadii u dhoofay magaalada Addis Ababa xilli halkaasii ay ku sugnayeen madaxda midowga Afrika oo ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne farmaajo kulanka muuse biixi iyo farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid hore u qorsheeyay oo uu ku soo sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inkastoo aan la ogeyn waxa uu ka tari doono xiisadda ka dhex oloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal kooban soo sheegtay kaliya in kulanka uu dhacay ugana mahadcelinayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed inuu agaasimay mana bixin wax faahfaahin intaas dheer dhinaca kale عبد الناصر سيرار ان حافظ بي ان كسماي كدغناي ايا ليغو سو ويراري ايو يري عبد الناصر سيرار او شيكتي انو ياي مدحوينه جوبلان اي غرب كسمايو ايا كهدلي دغالكي شلي مخربكي كد شلي دوركي كدعي كسمايو كنا دحمري عيدمدا iyo kuwa taabacsan احمد مدوبي سيرار ايا شيغا ان عيدمدا جوبلان اي اسغا كوسو ويرن حافظه او كدغن ياي مغالده كسمايو وها او يري انيغو حافظ بي مغالده كدغنا ايا ليغو سو ويراري kadibna waan iska difaacay taasna xaq baan u leeyahay muddooyinkana dagaalka waan nagu hayeen oo dulqaadkii iga dhamaaday ayuu ku hayay ayuu yiri waayaha habeen hore ayuu Nairobi seerar ayaa habeen hore Nairobi ka yimid saraakiisha ayuu shiriyay oo Maxamed Madobeena kuna amray in magaalada nagala saaro ayuu yiri Cabdi Naxir seerar oo xusay inay iska caabiyeen ciidamadii soo weeraray isagoo Axmed Madobe uga digay inuu mar kale soo weeraro goobaha ay ciidankiisa ka joogaan Kismaayo isla markaasina hadii mar kale ay soo weeraraan wixii dhaca halkaas Axmed Madobe uu dusha saaranayo wuxuu sidoo kale sheegay Mr. Seerar in dad taageerayaashiisa ah ay si nabdoon ugu dibad baxayeen laguna weeraray magaalada Kismaayo taasoo uu sheegay inay ahayd mid xadgudub ku ah dhanka xorriyadda hadalka isla markaasina ay tahay arrin xun ay sameeyeen
وزيرك warfaafinta warkii wasiirka warfaafinta dowladda goboleedka Jubaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa isna ku eeday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay iska hor imaadkii maanta ama shalay ka dhacay ee Kismaayo isla markaasina la leeyahay shan qofood ayaa ku dhimatay arintani ayaa imaanaysa xilli magaalada Kismaayo maanta ama shalay xilligan subaxna maanta jubiga uu degan yahay shalay gaareen wafdi uu hogaaminayo danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamuus oo una ka mid ahaa taliyaha ciidanka Mareykanka ee AFRICOM iyaga oo la kulmay madaxda Jubaland iyo Axmed Madobe si kastaba ha ahaatee xaaladdaasi ayaa kusoo dhammaatay mid aad u sarreysa maadaama wasiirka uu sheegay in si nabdoon oo kusoo laabtay wafdigii Mareykanka dhinaca kale madaxweyne farmaajo saciid dani wuu iga diiday walaalow aan wada hadalno dhowr mar ayaan ku celceliyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa waxa uu muddo kadib ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ragaadii wada shaqayntii dowladda federaalk iyo hogaamiya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira khilaafka ayaa ka bilowday qabsashadii hogaanka dowladda federaalk ee madaxweyne farmaajo kaas oo soo jiitamayay saddexdii sano ee uu xilka hayay iyadoo maamulada qaarna ay dowladdiisa ka hirgelisay hogaamiye aan sidaa dadkoodu ugu qanacsanayn madaxweyne farmaajo oo wareysi siiyey TV-ga Universal isagoo jooga dalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladda shisheeye ay doonayaan inuu u kala dab qaado iyaga oo madaxda maamul goboleedyada dalka taasna ay tahay mid aysan aqbali doonin ka dowlad ahaan sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa si gaara uga hadlay arrimaha dowladda goboleedyada Jubaland iyo Puntland oo khilaafka ugu badan oo kala dhexeeya dowladda uu hogaamiyo isagoo tilmaamay in xukuumaddiisu ay samaysay isku dayo badan oo ay ku doonayso in lagu soo afjaro khilaafka ragaadii dowladnimada balse ay ka suurtaagi weysay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubaland sida uu hadalka u dhigay mar uu si gaara uga hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu yiri walaalkay Saciid Dani madaxweynaha Puntland dhowr jeer ayaan casumay oo xamar ku casumay oo aan ku yiri walaalow hana dul marine ee bal markuu nagu soo deg oo inoo imow aan wada fariisanno balse kama u suurta gelin ayuu yiri wareysigan uu madaxweyne farmaajo uga hadlaya dhinacyo badan oo siyaasadda Soomaaliya ah wuxuu mar kale wuxuu ku celceliyey in muddo kooban ay kusoo afjari doonaan dalka lagana saari doono ururka Al-Shabaab dad badan ayaa isweydiinaya madaxweyne farmaajo saddex sano oo xilka hayay ayuu magaalada muqdisho iska dhaafay afgooye oo ku xoray la'yaha Al-Shabaab iminka oo 10 bilood u dhiman tahay miyuu Al-Shabaab ka xorayn karaa dalka si kastaba ha ahaatee wareysigaasi khudbado badan ayuu uga hadlay madaxweyne farmaajo dhinaca kale war degdega Mareykanka oo ka farxiyay dowladda federaalka Soomaaliya sida ay daabacday bogga safaaradda USA ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay makhribkani in dib loo bilaabi doono taageerada ciidamada Soomaaliya kadib markii horaantii sanadkii lasoo dhaafay ay joojiyeen dowladda Mareykanka isla markaasina ay dhaheen musuqmaasuq xooggan ayaa ciidanka ka jiro marnaba lacagdama ku biximayno afhayeenka safaaradda ayaa sheegay in lagu qancay hanaanka iyo dib u habeynta maaliyadda dalka isla markaasina dib u habeynta ciidanka qalabka sida diiwaangelintoodii iyo qaabka kombitreysiga ah ee ay aqbaleen Mareykanka waxaa sheegay inay dib u soo celinayaan caawinta dhinaca dhaqaale ee Soomaaliya ay sii jireen dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya u dababareyso ciidan dhaqaalena siinayso isla markaasina si hagar la'aan ah wax u qaban doonto waa haddii laga helo dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo kulan xasaasi ah la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Itoobiya isla markaasina dhoolatus xooggan ku ah qolada kasoo horjeeda ee labada kale madaxweyne madaxweynaha garabka dowladda goboleedka ee garabka dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa maanta xafiiska kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada galmudug kulankan ayaana looga hadlay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka deegaanada gacanta ugu jira galmudug iyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada kale ee weli ka maqan gacanta maamulka galmudug isla markaasina ururka Al-Shabaab ay ku degleynayaan madaxweynaha galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ugu mahad celiyay saraakiisha AMISOM kaalinta ay ka qaadanayaan nabadgelyada galmudug waxa uuna sheegay in maamulkiisa ka go'an yahay adkeynta ammaanka iyo xoreynta deegaanada gacanta ka maqan ee maamulka galmudug saraakiisha ciidamada AMISOM ee kulankaasi la qaatay madaxweynaha galmudug ayaa dhankooda ballan qaaday in gacan ka siinayaan maamulka galmudug adkeynta ammaanka iyo sidii gacanta maamulkaasi loogu soo celin lahaa deegaanada Al-Shabaab ay haystaan iminkana si buuxda loola wareegi lahay kulankan uu madaxweynaha galmudug la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa noqonaya kii labaad uu la qaato tan iyo markii xilka madaxweyne loo doortay
أقرنا على كلام مدحوين الشاكر وقرب كأهل السنة والجماعة وكسوغن يهي سلمركاس نولك المي سراكيش سعيدا كأهل السنة والجماعة إلا إن كان أي سنجر أميسوم لكل أنت تأسي أيار دوس المرحب كساريسا إن عيد مدى أميسوم قبي أهانتو دبا إلا شخين يان مدحوين خور خور